afrikii socodka jamhuuriyadda somaliland dhegeystayaal markana waxaa idinku soo maqan warkii nala socodsiinaya axmed xuseen warsame mahadsanid najax maxamed xasan بسم الله الرحمن الرحيم وورك مدحديسي وترد الرمها دبدي سومال لنا يا سودو سي شرعي عن سحية نقولها شرع الدجنة دلك مريكنكا أقاسمها قودي وسارد لن يرد يعيارها سومال لنا يا مقارد برعوك فري ترتن لنا عيارها مدحولها ودنك مريكنكا جو بايدن يا كسي تيدا للك دانتا بريه فلسطيني ديو كلامو ولي شو وقامياشا فلسطينيين تعب احنا لقوضا اينو وضا هذا اللي شو مدحتا وصفة سايب مامركا فلسطينيين وقراسة حلا وتنقف يا كلين تي ديقان لاتشارا عاسمة يوكرينيا كييف مانتو جمعاها يتكدي مركي قانتال وروس كتور دي وكوها بسدي كواب قرعسي سايب ورطي وكالة وراركي ريوتريس وركي او في الدم وركيوران وسردا أريمه الدبدة الشمال لأن يا سودي وسي شرعي عن سحية نقولها شرع دكتة وضك أمريكانكو تحافظت كسب حي وسردا أريمه الدبدة يسكاش جع عالم جي الشمال لأن يا وح وسودي ويسلم مركزينا وصعبتهما يا شرعي عن سحية نقولها شرع دكتة أمريكانكو كاسي ولوجة بهني هاي إن يكون قنط وسردا أريمه الدبدة وضك أمريكانكو شرعي عن سحية نقولها شرع دكتة وح و رجايا إنه حدود دبلوماسيات يمد أمني ودحيو سوماليلان إيو مريكان كا شرعيا أي واحد سوتشي دي حل مان كريس سميث وكترسن أغلق كونغرس كي وطن كمريكان كا سي أي وحكة بدل أغسطس مايان واحدة كاشان رجع أمريكان كو سنة كصوص عضة إيه الله بكون يصدق حلا بعدين كا وحنا يقولها شرع دكتور أمريكا كو عن سحيان أفريقيون كي بيشن إن كتير نواحد ما انتشلي شرعيًا وحى وفريه وسيرد كعشان نجا أمريكان كون الحديد أمري ليلة تو تمرد سومالان يسيد من تلقى أمريكان كون أديك سن لهايين أمريكا جزء أفريقيا أو سومالانا شرعيًا وحى أمريكا ككعوينا يا سيد أي ولس عن لهايين إن إيران يشينه عن سامين كويا لين بيها قاعن كعدمات يسيد أي قاعن كعدمات لوجا إلى للها أرجع حسدا إسكو كبنته هوب كشرع درهضة يسيد الله رمر لها جناح سيا عالمي جاء وقد بنتي السفير كسومالا نفري وطنك أمريكا كبشير كوطايا الشيقاي انت قنقلقا حديد كنسكاشي سومالا يا أمريكانكو وكينو دونو حديد بوحا ونحمرا لابد الدولة دود لذلك كان اياه يمد كدي مركو مدحوينها جمورد سومالا نبغشو كوتا جاي دالك أمريكانكا بشي مارجين وكسو قد بني وحان والكاسو وكولوكو بيحو منك سعودا أقل كعادي أمريكا مضاح كترسان دارد رماها الدبدة تقاشان لقا إيو مسؤولين كلا بشي مي وحسو مالان بغشكو يمي جنرال ستيفن أو آه تليها عيدماد أفريكم إيو سفير لاري عيدمان تضايل لكل من مدحوينها جمرد سو مالان يوحم لك ترسان قولها وسير هذا مركي دمانا وحا يكرمر إن رأينا كوتاين إدي كده مغالا دا بربرا إيو مدارك عالمي آه إيه بربرا أقسمها قود إيو سارد لن يرضي عيارها سومالي لان أيام مغالا دا برعوكا فوري ترتن وصابسن لنعا عيارها إيوها قود إيو سارد لن يرضي عيارها سومالي لان أيام مغالا دا برعو إي قبل كاتو ليركا دا فوري ترتن عيارة دوده هيا سيداتكو حوضو كامبدا كوحا هيركا لباديه كا عيارة قرونكا كوبادا عكتي مغالا دا برعو وانا ترتن كاسي سوقا بانقابيي قدوميها حسبيا كلمية إي قبل كاتو ليرتاس أو لوغو تلقالين لونغو دي ريقالي لنيرادة كالدوان إي كو عيارتا كوحا كالدوان إي كاليسان مغالا دا برعو وغورين وحال كاسي كاد لي قدوميها حسبيا كلمية إي قبل كاتو لير مختار أحمد
محمد علي وحنا وكور هما يجددا وقب تي ترتن قاسي حسب جتلاذ هي كلية ما أنت وحنا هلكم كفرينا ترتن كي عيارات كي هير كلاباد قبل كا وما أنت أنا وان مال قليه أنا وقدومي حسب كلية قبل كتقدر أنا وجو تلاق اللهي حوشينتا نبدا حوشينتا مدنمدا حوشينتا هرومركا اسبورتيغا يسدحقلقا بلشادا يكوبعينتا حرفادا داليارادا امحا هيدا اسبورتيغا ان شاء الله ان هيرالكا كالا هيركا كوباد يهيركا سدحادنا ان شاء الله وانوقا بندونا اجدوها وزارادا داليارادا يعيارها قبل كاتولير عبد الكريم مراد ياسقونا ابما هادا قي قدبيها حزبقا كرمية اي قبل كاترتن كاسو وسو اب maalgelintii saleeyahay gudoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka Togdheer Muqtar Axmed Cali qabanqaabadiisa iyo isku dubaridkiisana ay iska kaashadeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka iyo xirada kubadda cagta ee gobolka Togdheer ee waxaan leeyahay gudoomiyad baad ugu maadsantahay in dhalinyaradaadii dhiirigelinayso gabagabadii waxa halkaas ka adleega simaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashid Yasiin Muuse waxana uu mahadnaqay xisbiga talada hay'ee kulmiye tartanka waxa heerka labaad ah oo soo qabanqaabiyay kulmiye gaar ahaan xafiiska gobolka Togdheer aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa inay gacan ka geystaan ciyaaraha waana arrin loo baahan yahay Khaliil Barrawraan warbaahinta qaranka Soomaaliland Burco waa muhtasin yahay Khaliil Barrawraan oo warbaahinta laga soo diray magaalada Burco Allah hawna xariiste maalintii shalay waxa cusbitaal ku yeelay dalka Hindiya ku geeriyooday Sheikh Aadan Haaji Maxamuud Aadan Siiro oo kamid ahaa culimada waaweyn ee Soomaaliland Sheikh Aadan ayaa waxa uu ahaa sheekh aan ku ahaa dhinaca samafalka naxariista iyo u gargaarida dadka inta jilicsan. Daba warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa ay wakaaladda wararka Soomaaliland soo la idinka diyaarisay waana kan Maxamed Cabdi Qalinle. Aadan Xaaji Maxamuud xiira sheekh Aadan Siiro oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee Soomaaliland ayaa shalay galab ku geeriyooday dalka Hindiya. Sheikh Aadan Siiro waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadii 1926kii sida uu idaacadda radio Hargeysa u sheegay walaalkii Sheikh Maxamed Haaji Maxamuud Xiri wabilixankii uu Hargeysa ku dhashay dugsiga wuxuu ka galay Malka Durdiro waa dugsi u dhow 4 sanoood hore halkaas ku dhameystay adoo markii dambe Iskandariya halkan uu ka baxay Hargeysa Cabliba xad uu ka baxay waxa weeye magaraysa in Iskandariya markuu baxayna National Service baa loo diray shaqo qaran la macalin buu noqday dee magaalada Rwanti in markii dambe uu national service ka baxay baanusha buu shaqo noqday diinta ma inta uu bari jiray masaajid uu bari jiray waxa dib uu ku bari jiray walaa diinta dad yani culimada kale ee dib ku waxay ku wada barteen oo masaajidii marka diinta la dhigay uu ku bari jiray magaalada Rwanti in marka baanusha buu noqday mar u dheel buu yeeshay mar dar la ayuu noqday adoo baanusha roojiye badan la ayuu maaragtay ayuu waday noloshiisa inta badan waxa uu sheegay dad culimada ahaan bombo maaragtay roontii markaa sheekhu taa samafalku shaqooyin badan oo in wada garam iskii kalkaalkii buu bilaabay fikrad ahaan xawaadnu ka bilaabay saadka in dadka fuqarada ee baahan xaafada wax la siiyo xabaalaha maaragtay roontii laba xabaalood oo mid waa tii bixintay talabaadna isaga abaabulo sameeyay deerarka uu sameeyay magalada eelal maaragtay meelo badan laga qodqoday oo samafala maaragtay maanta dad badan oo dimuxsaniin oo ku xidhaayeen masaajid iyo maaragtay culimo badan magalada xag taageero ya way waa weyn culimo masaajidooda muadinka wax ka bixin jiray isagu marka waxa weeye yani dad samafal badan oo maaragtay maanta dad badan oo magalada maanta yani wax tar badan oo lahaa marka umada qashan qof walaa arimuu ahaa maaragtay waxaan kalaana de wacdiga iyo dhirrinida iyo maaragtay wax badan oo taagan oo maaragtay aan culimadan ka hadal buu maaragtay si cad uga hadli jiray way noqtaa wada galaysa de masaajid iyo meel walba markay wax qaldamaan baa waxii si jireed uga hadli jiray dadka fuqaraa dadka jilaysan oo dhan garab buu ahaa marka uu de ugu hadli jiray maaragtay waxa doonayaa oo kale inaad ii sheegto in sheekhu imisa in ubada ayuu ka tagay 9 caruur ayuu ka tagay 3 inaan iyo 6 hablood waxa askariyana uu lahaa wasaasi Allahu naxari Sheikh Aadan Siiro waxa kale oo caan ku ahaa taageerida iyo garab joogsiga dadka danyarta markii dalka lagu soo noqday waxa uu aasaasay mashaariic waaweyn oo bulshada wax tar u leh kuwaas oo laga xusi karo abaalaha baqiic 1 iyo baqiic 2 sidoo kale waxa uu fikirkiisa lahaa mashruuc masaakiinta lagu quudiyo oo ah miskiin kalkaal Sheikh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland ayaa isna dhankiisa tilmaamay 3 astaamood oo caan ku ahaa Allahu naxariistay Sheikh Aadan Siiro 3 tilmaamood ama sifo oo uu sheekhu lahaa aad bay la yaab u ahaay sifada koowaad ee uu sheekhu lahaa waxa uu ahaa sakhi gacan furan oo dadka jilicsan iyo dadka baahan wax siiya ayuu ahaa deeqsi buu
sifada labaad ee uu sheekhu lahaa waxay ahayd waxa uu isagu xaq u arko inuu ku dhiirado oo aanu cidna isagu uga aabba yeelin wixii uu sax u arko geesinimo yacni sifada saddexaad ee uu sheekhu lahaa waxa weeye arrimaha danta guuda danta guud ayuu wax walba ka hormarin jiray laba arrimoodo dan guuda ayuu hadda gacanta ku hayay oo waaweyn mid waxa weeye xabaalaha maanta dadka lagu aaso ee baqiic iyo kuwii ka horreeyey ee buuxsamay seeska isaga u dhigay barnaamijkaana isagaa lahaa waxaa la odhan karaa xataa xabaalihii ka dambeeyey ee dib loo nidaamkaa la mariyey isaga ayaa nashqada iyo qorshaha la dejiyey sida xabaalaha kuwa hadlaya barnaamijkeeda iyo khadka xabaal xidhan oo xashiishkii laga ilaaliyey oo gudaafad laga ilaaliyey oo qofka nambarkiisii la siinayo isagaa u dhigay ajir weynna waan uga rajaynaynaa waa dan guud oo ummaddu leedahay oo uga tegey arrinka labaad ee uu gacanta ku hayay waxay ahayd jaamacatul qur-aan alkariim aniga uu ii yimid runtii maalin dhexdiya anigu waxaan doonayaa buu yidhi in noloshayda aan ku gebagabaysto qur-aan iyo diinta anoo ku dhex jira weliba qur-aanka anoo ku dhex jira jaamacaddana waxaan doonayaa wax badan ilaahay iyo ajri badan inaan kaga helo anigu qur-aankaasu maan doonaya dee intuu u socday ee uu qur-aanka maanta wax ka qabanayay iyo jaamacadda halkuu soo gaadhsiiyay dhowaanna insha allah aan rajaynayna inay hirgasho taasna waa sifo kale oo uu lahaa marka saddexdaa arrimood ayuun baan iminka ka xusi karaa allaha u naxariiste sheekh aadan xaaji maxamuud xiire sheekh aadan siiro bulshada magaalada hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibatay wadahadalada xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda somalilan u socday toddobaadyadan dambe axmed xuseen cali cawaale ayaa warkaasi inoo haya ayaa waxa ay samaysay in ay dhexdhexaadiso labada dhinac iyagoo isugu keenay miiska wadahadalka si looga xaajoodo arrintaasi idaacadda redio hargeysa ayaa waxay la kulantay qaar ka mid a bulshada ku nool suuqyada magaalada hargeysa kuwaasi oo ka dhiibanaya aragti ahaan sida ay ula muuqato wadahadalka labada dhinac inoo dan maaha maanta isqaqabsigan madax xukuumadda iyo mucaaradku isqaqabsanayaan sababtoo ah ummaddeenii abaara iyo baahi iyo xoolaheeni iyo rugmaday iyo hantideeniyo baaba'day oo gubatay ayaan doorasho looba qabanaynin shicibka haddii aynu nahay innagu inoo dan maaha ummadda haloo gurmado dadka haloo wax haloo qabto dadkii hantidooda gubatay anigu nabadgelyada waxaan ku qabanaya soomaaliland inay qaran noqoto inta duminaysana waan ka soo horjeeda inta ku dhiiratay ee waxaan ahay doonaysa nabadgelyadu inay xasisho waan u ducaynayaa inay heshiiyaan gamcaha isqabsadaan soomaaliland mid noqoto ayaan ilaahay u baryaa rajaynayo waxaan u arkaa arrinta arrin aad iyo aad u wanaagsan oo arrin sharciyana arrintan anigu arkaa waa taa waxaan u qabaa inay fiican tahay in la wada hadlo la dalso la ogaado nabadgelyada runaanti waa xanahona ku nimi gurigayna ugu noqonan haddayna nabadgelya jirina daadunku u muulisnaadeen xisbiyadana wada hadalkooda runti wuu fiican yahay maanta wada hadalladan ka furmay xukuumadda iyo mucaaradka iminka looma baahnayn sixir bararkan waad arkaysaa magaalada aad ba baahiyo nagu jira meesha keliyaat wax nagu soo bixi jireen waa heen buu ahaayo waa heena wakii ka gubtay marka iminka si aan laba doorasho xataa aan laiskugu sidi karno loo qaban karinba magaaladeeni waad arkaysaa waxa ka taagan ba abaarihiiba aad usii balaadhay nimankaas haysta maalin kasta shirarka keliya bal maalin keliyaata ma jaana siiyaan ummadda idhaahdaan salaad roobdoon inu tukanno ummadda usoo bax nin keliyaata ummadda dantooda ka hadlaya ma jiro waayagu keliyaata nin walba dantaydaan eegaya adna dantaadaan eegaya waxaana shicibka usoo jeedin lahaniyo siyaasiyiinta waxa dhexdooda ka jiraan shicibka iyaduna yaa ku mashquulaan leh geesta kale aqoon-yahan axmed xuseen ibraahin ayaa isna ka hadlaya wadahadallada labada dhinac kulli khilaafku dee waa noloshu ka mid yahay walaa yasaaluuna mukhtalifuun nolosha ka mid tahay in la iskhilaafo dadku aragtiyaha iyo fikrada lagu kala duwanaado dadka culumta khilaafka barta waxa khilaafka shan baa loo qeybiya marka innaga hal khilaaf ka mid a ayaa in khusee maanta waxa loo yaqaan intergroup conflict oo laba kooxood ama laba urur ama laba institution ama laba cid oo kala duwan khilaafka soo kala dhex gala ayaa ayna oran karayna khilaafkeenan somalilan ee siyaasiga maalimihii dibatoole xereeyey inuu ahaa maxaa keeni karaa baa isweydiin karaya waxaa keeni karayaa marka dhinac walba laga soo ururo weliba keenan uu ku beesgareysan yahay loo yaqaano waxaysdiidanaa danaha conflict of interest ba la ihahdayo danahaysdiidanaa xisbiyada mucaaradka ee somalilan waxay doonayeen iyagu inay doorashada madaxtooyada lasoo horeysiyo 13 November 2020 ay dhacdo xagga xukuumadda iyo xisbi xaakinka kulmiya uu doonayo isaguna inuu kasoo horeysiyo doorashadii ururada ismaandhaafkaasa keenay in lakala fogaado oo lakala durko oo warbaahinta hadala xanafa laysku mariyo weliba ayn oran karno dad fara badan ay la kala saftaan dhinacyadii mudaharaadada xisbiyada mucaaradku ay sameeyaan taasaa waxay keentay in la kala tago
marka ma lama la oran karaa khilaafkan waxa khilaaf sharciye ma oran karaa khilaaf sharciye waayo sharciiga sharciigu isagu qoray laakiin bishiladu waxa timid dadkii shuruucda ama garyaqaanada sharciiga ka hadlisiinay ayaa waxay noqdeen dad iyagu labadii dhinac ee darafyadii ishayay bidoo mid kale la saftay xeerku qoray yahay xeerkun waxa uu sheegayaa doorashada xiliga dhacay uu sheegayaa tan madaxweynuhu xiliga dhacay uu sheegaysaa tawrada xiliga dhacay uu sheegaysaa xeerarku way qorayeen laakiin danahii xisbiyada mucaaradka muxaafadka ba isweydaartay bidoo midka kale wuxuu doonayaa inuu muquriyo oo tiisa uu meel mariyo taasina waxay noqonaysaa dib u dhac aynu dadka ka dib dhacno ayay nagu noqonaysaa waana khilaafkaasi door walba oo doorasho madaxtooye dhacayso waa khilaaf taagan waa khilaaf aynu orankan weli kamaynu korin iminka meel fiican buu marayaa guddiyo isxil qaantay oo dadkii lameenta ee soomaalila ama dadka ay talada ka godo oo salaadiintii iyo ganacsatadii iyo culimaadiinkii baa ku jira waxaana la filaya insha allah axadda in go-aan rasmiya oo darafyada isku soo dhoweynaya uu soo baxo macalimiinta dugsiyada ilis ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee waddanka somalilan ayaa tababar waxaa lagu qabtay magaalada boorama ee xarunta gobolka awdal cabdisalaam saaha ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan nagu soo diray magaalada boorama warkani way ka faa'iidaysanayeen macalimiin ka kala yimid dugsiyada ilays ee ku yaala magaalooyinka boorama hargeysa gebiley berbere iyo burco ayaa saaka si rasmiya uga furmay magaalada boorama tababarkan uu socon doono muddo 3 bisha ayaa ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa habka waxdhigista macalimiinta dugsiyada ilays ilaalinta akhlaaqda ardayda iyo sidii looga gudbi lahaa mushkiladaha ay ka midka yihiin aaladda mobilada cismaan xaamid xoosh guddoomiyaha guud ee hay-adda horumarinta bulshada ee masno oo gacanta ku haysa dugsiyada ilays oo hadalka qaatay ayaa ka warramay tababarkan iyo waxyaabaha lagu qaadan doono maasada masno waxaa la aasaasay 1993 ayay jirtaa waxaa lagu bilaabay hal iskuul oo 14 qof aan ka badnayn baa lagu bilaabay hargeysa ilays maantana ilaa ceerigaabo ilaa muxuu ahaa waxay haysataa ilaa boorama waxyaabaha ugu weyn ka shaqeysa waa waxbarashada sidaa darteed macalimiinta markaa waxaan ugu talagalay inuu barnaamijkani socdo 3 maalmood 3 maalmood oo khubara runtii bixin doonta si ay macalimiinta uga kaalmeeyaan bal wacigan maanta iyo waqtigan maanta la joogo sidii loola tacaafuli lahaa loola tacaamuli lahaa ardayga waxbaranaya sidoo kale guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka awdal nuuradiin muuse cali oo hadalka qaatay ayaa sheegay halkan waxaa fadhiya dad runtii karam iyo akhlaaq iyo aqoon inta baan ku tuhunsanahay xufaad baa fadhida haddaan indhahay khaldayn barhkood ay ardaydaydii ahaayeen intooda badanna aanu wada shaqaynay waan idinku hambalyeynayaa inaad ka mid noqoteen mu'asasada masna cabdirashiid ismaaciil kaahin oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadda somalilan iyo taliya ku-xigeenka saldhigga dhexe ee magaalada boorama oo madashaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-adda masna ee soo qabanqaabisay tababarkani hay-adda masna waxaan ugu hambalyeynayaa iyo macalimiinteedaba tababarkan quruxda badan lay samaysay shaqada marka lagu jiro kama maaranto shaqadu tababar kama maaranto oo waxay qurxinaysaa hawshii la hayay ayay qurxinaysaa laakiin akhlaaqada qofku halkan ka soo baxay muxuu yahay waa wax muhiima hay-adda masna oon aniguba la soo shaqeeyey waan u qirayaa inay macalimiin wanaagsan ay haysato macalimiinta waan ognahay kolkaan iskoollada u doonno nimanka dembiga gala ee dhalinxiirayaasha iskuulka ku saaraya bacda macalimiinta waxa markay noo soo dhiibaan waalidkaa dib u qabsada waa la ognahay oo alla dhib yareeyo duca nagu daraya waliba in badan baa soo ahaa ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey xogayaha gobolka awdal mustafa cabdi axmed duudu waxaana uu tilmaamay waxaan rabaa inaan laba erey soo koobo kakoodo mahadnaqo masna foundation baan u mahadnaqaynaa aniga oo ka wakiila guddoomiyihii gobolka oo maanta inagaga mashquulay oon hawl weyn oo iyaduna gobolka dan u ah say noo maamuuseen ay noogu soo marti qaadeen runtii waan mahadnaqaas barasaabka waan ka sidaa talabaadna waxaan rabaa inaan mawduucan maanta aan furayno oo saaxiibkii nuuradiinna hore uga hadlay oo isaga shaqadiisii ay tahay annaguna ka maamul gobol ahaan maamuuskii gobol ee barasaab aan u joogno waa cabdisalaan bashiir faarax cabdisalaan saaha warbaahinta qaranka somalilan
مدحبنا هودا كمريكان كتو بيرن يا كوسي تيدا دولكا دانتا فلسطينيين تاسي او كولا مو او اولي شو هو جامشا فلسطينيين تا وحنا لغوضا انو وضا هادا لي شو مدحتا وسرى سي مملكه فلسطين مدحبنا بيرن يا لغوضا انو كولا وقو انو سوء يو لعكتي معاونه هيد اي مدحوني هو ريا مريكان كا ترام او فلسطينيين تا كتشري waxaa lagu wadaa in uu ku dhawaaqo adduun dhan 316 milyan oo dollar oo lagu kabo dhaqaalaha Falastiin hase ahaatee lacagtaasi waxay u baahnaan doontaa inay golaha Kongreeska ee waddanka Mareykanka ay ansixiyaan madaxweyne Biden ayaa la sheegay inuu aaminsan yahay in Falastiin dal madax bannaan ay noqoto laakiin ma jirto si ay arintaasi u aqbasho Israa'il oo aad uga soo horjeeda malaayiin Falastiiniyiin ah ayaa ku hoos nool maamulka militariga ee Israa'il ugu yaraan 32 qof ayaa ku dhintay deegaan la jaaray caasimadda Ukraine ee Kiev maanta oo Jimcaha kadib markii gantaal uu Ruushku soo riday uu ku habsaday deegaanka ay ku habsatay masiibadani ayaa dhinaca konfureed kaga beegan caasimadda Kiev militariga Ukraine ayaa sheegay in gantaalka laga soo riday dhinaca badmadow madaxweynaha waddanka Ruushka Ukraine madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa dalka Ruushka waxa uu ku tilmaamay mid argagixisa dawladda Ruushka ayaa dhowr jeer oo hore sheegtay in aanay u jeedin inay shicibka waxyeelaan laakiin waxa lagu soo warramayaa in duqeymo fara badan ay ku habsadeen dhul ay degan yihiin dadka reer Ukraine ee shicibka ahi warkii wadka dhigaysteen radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland xiyaarta qiimaha badan hawada nagala socotay waa nagaa taasi intaan ku kulmino warkan xiga waxaan u dhaleenahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh